cilmawdiinka uqaasha iyo waxgaradka deegaanka dandan ee gobolka Cayn ayaa walaalaha islaamka ee jacayl khayrka ugu baaqay in laga soo qayb galo dhismaha masaajid ku yaalla deegaanka oo haatan qabya isla marka dadka deegaanku ay baahi weyn u qabaan. Sidoo kale culimmadu waxay sheegay inay ku tagdeen halkan oo ah balabalo isla markaana xilli walba roobka uu ku helo isla markaana loo baahan yahay in masaajidka la dhamaystiro. Masaajidkii qabyada ahaa ee aynu soo dhiseynay soo waday dadkeena muxsiniinta ee walaalaha islaamka oo horey uga soo shaqeynayay halkaa u marayana soo gaarsiiyey, waxaanu idiin sheegaynaa inaynu ka codsanaynaa inaynu halkii ka ambaqaadno oo aynu hagaajino beytka Ilaahay, aynu hagaajino man banaa masjidan bana allahu beyta fi ljanna ba rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leenahay walaalayaal oo idin ku talabuhinaynaa, idinku baraarujinaynaa inaa walaalayaal xisaankii wanaagsanaa ee sharafta badnaa ee aada baxsateen halkiini inaad ka sii wadaan oo ka sii ambaqaadaan aydan halkii kaga harin. Walaalayaal, waxaan leenahay khayr allah idin siiyo, waalidiintiina allah ugu naxariiso waxaad gashateen. Uga ducaynaynaa oon leenahay u ducaynaynaa cala maxale xiiray ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, saasaan ilaahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo, ilaahay meel khayr allah geeyo, qabriga allah u nuuro, qiyaamaha allah u shafeeco, sadaqada awlaadeeda u bixisay oo ku dhigeeriyootay dalka Ingiriiska, waxaan leenahay ilaahay jannada ha geeyo, jannada allah ka waraabiyo. Waxay bixiyeen awlaadeedu $100 axmed iyo iisa waxaad baxsateen allah idin barakeeyo, beydka ilaahay aad gashateen allah idin barakeeyo. Waa idinku ducaynaynaa, waan idinku mahadnaqaynaa, ilaahay baa mahadka leh. Reerkana allah idinku barakeeyo, awlaadda allah idinku barakeeyo, hooyana waad ula baxdeen, hooyana sadaqada allah sii gaarsiiyo. Waxaan leenahay waxaad baxsateen hawaayina, waxaad ogaateen hawaayina, muraadkiina allah idin siiyo, awlaaddana allah idin barakeeyo, baraadhi barwaaqo allah idin gaarsiiyo. Kaasi wuxuu marayaa iminka mitireenkiibuu marayaa, rag baa ku soo tabcay qof kasta, rag iyo dumarba qof kasta oo wax gashaday ilaahay isagana haggaha sii gaarsiiye, isaga iyo awlaaddiisa iyo waalidkiiba allaha sii gaarsiiye. Annaguna waxaanu leenahay aamiin baanu leenahay. Sidaa awgeed mar haddii masaajidkii maanta mitireenka marayo, waxaanu codsanaynaa dadkii markii hore ka soo qayb galay hawshiisii hore iminkana ha ka soo qayb galo, hase sii raaciyo. Iyagana waxaa ugu jira waxa weeye, waxaa ugu jira ajar iyo abaal loo haya, labadaba way ugu jiraan. Allaha sii gaarsii. Annagana ilaahay waxaan u baranay waxa weeye kuwii ku tukado oo ku baraaro oo rasmi ugu tukan, annagana allaha ka yeer. Mida marka masaajidka dee waad ogtiin adduunyada marmaba raxmad waa daada, aad bay u daadaa. Marka marmaba iyadoo lagu tukanayo jamici yaa roob ku soo daata, markaasaa la kala cararaayo, dee meel lagu jiri kara maaha. Waa waab, waad aragtaan, waa sarab iyo baca yaryar iyo waxnu laysi saarsaare weeye. Marka dayac ba'an baan ku qabnaa, awooddiina waa noo diiday inaanu wanaajinno oo dhisno. Unaanadana sida odayaashuba iyo waadada u sheegeen weydiin ducayna wixiina dhisay iyo wixiina wax ku soo darsaday, intaba waa u ducaynaa ilaahay inuu khayr siiyo. Aanad maxila ilaahay inuu u naxariisto kuwa ay dhashadee lacagta bixiyeena. Waxaanu leenahay ilaahay gidigiina hasaakiin daba naxariisto, wixii wax gashanayaana inay soo dedejiyaan oo wax gashadaan oo aada noo dhistaan oo aanu berri ku tukanno. Intaasaanu idinka baryaynaa, waana idiin ducaynaa gidigiin. Maneeraanu ku tukanaa ula la taagtaagada mitireenku marayaa, saad u ogtihiin. Ninkii wax soo gashada isaga iskale cidi lama wadaagto. Waxaanu leenahay sida odayaashu uga warbixiyeen masaajidka, meel wanaagsan buu marayaa. Dadka islaamka ah ee dhegaysanaya ha ku soo darsadeen, qofkii ku soo darsada isaga iskale. Kii lagu soo darsado waa khayr, ana la soo caawiyo si degdeg ah loo soo caawiyo. Isaga masaajid baa ugu khayr badan meeshii wax la gashado. Oo sida shareecadu inoo sheegtay aakhira aan la waayin masaajid baa jira. Masaajidku muxuu yahay? Guriga Ilaahay weeye. Maanta xaaladu meesha ay marayso nin walba waa arkaa. Ismaan Ismaan Cali Dakhtar, wararka raadiyaha telefishinka SBC Boohoole.